madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdiaziis lafta garan guddoomiyaha baarlamaanka ku xigeenidiisa xildhibaan qaran yaan ku jeedi meelo suna naftiisa salaamana odayaalka dhaqanka koonfur galbeed xildhibaanada sharafta leh bahda saxaafadda marta sharafta haweenkeena sharafta leh guddoomiyaha gobolka ikan degmada dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirkan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaankin dib runtii eed iyo eedaan ka farahsanno kalfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka furitaankiis oo maanta 25-ta ninka beegan in maanta kula qayb galno runtii eed iyo eed iyo eed waliintaabada koro odayaalka dhaqanka eedinka farahsanyi waay mahadiya ku deerta sida walaalkeena amba wasiirkeena warfaafinta in sheegay odayaalka dhaqanka ma yara korne waxyaalaha meelan ku wada muuqdo haddii xildhibaan naqdo lahay haddii wasiir naqdo lahay haddii madaxweyne naqdo lahay walwalba oo meelan ku muuqdo dadkii lafdhabarkan hayo eedan maasinyi maadaama uusan sheegay inuu hadda kana naqno mufadaano haddii laka sheegay shabdhawaa la reh ma ka dheeradaano eed eedan maasinyi mudaniyaal ii marwooyin may rognana waxyaalo badan oo aanu ka faadna korno haddii unayna dhaqanka may la dardaaramaane xildhibaanada sharafta leh xildhibaano mayatiina dadkii masiirkan oo muddan la ka aamini ini liin baahanyi inii mar walba uusan teeganaado markan ka horeytay sharaftatiidiisa inuu is ilaaliyo marka ka higda golaha uusu ku tirsinyo sharaftatiisa inuu is ilaaliyo marka ka higda odaygii uusa xulay inuu sharaftatiisa ilaaliyo marka ka higda waxaa waaye beelo uusu ku kooyi sharaftatiisa inuu is ilaaliyo marka ka higdoona inuu is ilaaliyo dadyowga koonfur galbeed ha ku jeeda sakiirii kabiil oo uusu mas-uulku ku yahay arrintisliingeed mudi inii uu sii ilaaliyo sharaftatiyo intaas sharafe markii aad ilaalida mudane xildhibaan waa hubaa may naqdaasee lan sharfan oo karaamo leh laakiin haddii aad markan ka horeyto aad inis hasaabin markan ka horeyto xaasib qabla alxaasib intii aad inis hasaabin ka hor inii aad is hisaabido markan ka horeyto haddii baad markan ka horeyto aad is hisaabido may kooyay wanaag badan oo meelas qura taba maw oo sharaftatiida ii tan u muddaada matalaasa ya kooyaas may siin lenaa hoolisin wadeng muddo badan ha wadeng haddii isu guddoomiyaha degmada guddoomiyaha baarlamaanka isan ha doorateen haddii wasiirada isan ha ansaxiideen haddii madaxweyne isan doorateen haddii isan wasiiro kale hadda inay ansaxiidaan an fadhiidaan dhammaantiioo maybaa kasheenase karaamo iyo dadnamo buuxdaya sheeganas xildhibaano odayaalkiin dhaqanka runtii maysinka ka qabaana kalsooni ee dambe laaran taasna may daliilin ahaa isku sheegan hayna makarofanka lasuurnyaan hayna lan walbaba maylaha ku hulay boqolaal kun oo qof yalaha ku dhaha saaray xildhibaan kastaba saasa ka araga doonta ka aragaasaan inay eed kalsooni siinka gaban maysiin ku fadaane insha allahu tacaala shalay meel ha ku bilaabnaan ogno maantana meel la joognaan ogno sida hadda ku dhawaajayeen kooxda janaawkay mooshin sheenow la-aanta oo lan weelba dareemay oo siinka ammaanahay inaysan meelin ku wadaan waqtiga gabaabsiu waqtiga gabaabsiyo markii una siin lena waqtigii haddana xildhibaanadii diblaacan hula laaya hadda dhow lan kastooba may la fadeeye inuusa qiimeyn badan weelado la qiimeeyo yaa liinku baahanyi hooliisan la siinku baahanyi eedaan adagdo hooliisan ha qabateen dhammaantiyo kalfadhiga toddobaad hadda la maraay lixdii kalfadhigii isan ha shaqaytan siinka ammaanaana shuruucdii isan ha suubadeen waxyaalihii isan dalkaan an qabateen siinka ammaanaan
waxyaalihii yar yaro jiray oo aanu islahayni armeelan ama ku dhamantay ama golihiina shacabka oo isagu wakiilada ku ahayn koonfur galbeed walaamo ammaanka faylaayn un isarnayna cafallah wa ammaan salafa may la faday in isagu langoolbaba in isu shaqeeyo sida hufan shaqeeyo madaxweynaha isagu la shaqeeytaan xukuumadda la dhisay hadda diyaarkeena si boqolkiiba boqol aysan ka ansixiyaan may weeli shaqadiina kumadata lanka markii isu shaqadiisa isu gododo war ammaaneh laakiin haddii isu shaqadiisa isu gaboona may la leeyah lankan shacabka horteegan halku buroy kheyr alla siin siyaadiyadan kama hasantiin howlaha badanoo isan haqoobanteen siinka ammaanan waxyaalaha badanoo isan siin ku dhadhiyeeno xoogaha si la fadaayaan isticmaaleena may baad siinka tilmaamane dadka markii isu owlaada dhalato tallaabo qaadka ku kufe in isu ka kufaasena siinka saamaxaana oona may baa ku wakiil ku eenaa dadyowga koonfur galbeed degan qabaa'ilada ka kooban iyo horjoogasho ana lan walbaba odaygeena may baa qabaa'iladaasi isu horjoogaan ee muraayadangay muraayadaasi isu eeyay may la faday inay qabiilku ku muuqdo una nafta taana is saxan walaan baahanyi galan may la reeyay markiya nijaasto ku dhaganta iyo wal dhigaasa odayaalka naftatiyo waxyaalihii yaryaro ka jaro isku saxaana isin may isin ku fadaana inay isin is saxdaan madaxweyneen u subi sidaysan ku warqabtaan howlo badana jara xukuumaddiisa ka daalay lama bolo saddex bolood isan fadhiyo may baa siin ku codsadaane una ofka odayaalka ka hadalaano inay boqolkiiba boqol isan ansixiyaan inta ka hor ah raalanahay oo ahaado lama malaaqo malaaqada degeli maraf la ku tirsanaayeen yaa nanis gobay may la reeyaa guuda wale u eenow walkalaada koo fadaana male sidii malaag mukhtaara la koo faday marka maysiin ku fadaana sidii butleena siin ku fadaana boqolkiiba boqol inaysan ka ansixiyaan isbigiid walma taraw lankii maanta wal naqadii barri isuna walu ku waay maanta lankii wal waay barri wal naqade may maanta walan waayti daraadatiye inay aqabad leenka naqana xilwaanada ku codsadaana odayaalka dhaqanka runtii walbadan aan dulqaadadaayaan dulqaada leeyin waxyaalahay oon dulqaadadaayaan may baa lagu yaabay inay golayaasha kalaniin dulqaadana may weeli odayga leeli badanaha mare tababar badanaha mare bulshada markii la kulaa oo waxyaalo badan lagu fiiriya marka sidaasi daraadatiye ya dulqaadsho ka badanyi halalinkii isan arag daana xooga yar may la reeyay malaay baddo dhan isu qurmoonaya hal malaay walaa isan arag daana in liis saxma halin baahanyi waddankan horumar aan baahanyi waddankan walqabasho aan baahanyi waddankan cadowshay badanyi